dhexaysa noord america waa anigoo ah sakariya aadan haddaba barnaamijyo aada u fara badan ayaa waxaa ka daawataan tiimiga caalamiga universal t v maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij aan ka hadli doono jacaylka soomaaliya iyo jacaylkii hore kan cusub iyo kan waxaa inoogu matiya waa wiilka soomaaliga ee laga yaqaano north america yurub africa meel walba oo dunida waa cabdixakiin b r mar waa majaajiliiste mar waa comediiste mar waa filimada ayuu sameeyaa cabdixakiin waxa uu ka mid yahay dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis sidoo kale cabdixakiin b r waxaa lagu yaqaanaa filimo aada u fara badan iyadoo filimada halka aan kusoo koobi karin balse maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa sidaa ula socotaanba dalka maraykanka 14 bisha ama yurub ama meel kasta ayaa waxaa laga xusaa waxaa loo yaqaano valentines day haddaba maalinta jacaylku maxay tahay taa ayaan rabnaa inaan ka wareysano cabdixakiin kusoo dhawo marka hore universal t v aad ayaa u mahadsan tahay sakariya aadan saka xaaji adiga iyo qolooyinka universal t v waxaan rabay su-aasha ugu horeysa rabay inaan kuweydiiyo waxay tahay waxaad la socotaa maanta waa maalinta jacaylka sax sidaa la socotaba iskuulaadka meelaha shaqooyinka dadka waad u wada jeedaayo dharka guduudan fiora la siinaya marka adiga ahaan cabdixakiin maalintay waa maalinta jacaylka aduu ma aaminsan tahay horta jacayl waa aaminsanahay sakariye aadan jacayl wuu jiraa hadduusan jirinna mira dhal iyo xiiso intaba ma yeelatee nolosha laakiin valentine dayska ma aaminsani sababta aan u aaminsaneyn waxay ahayd waxaa weeye waa waxaan ku qotomin mid islaam iyo mid dhaqan ahaan okay tusaale ahaan i don't have to disrespect dad baa aaminsan laakiin valentines wuxuu ahaa zanta valentines nin la yihaahdo oo baadari ah oo ka tirsan madhabta catholica 19 qarni muddo maanta laga joogo romaankii hore markay awoodda lahaayeen nin la dhihi jiray colondis second waa ninkii labaad romaanka hogaaminayay ayaa wuxuu jeediyey shir jaraa'id uu ka hadlaayo in ragga xaasaska leh ee looga fiican yahay dagaalka ay kaga fiican yahay ragga doobabka ah bcause ulajeedadiisu markaas waxay aheeday bcause ragga xaasaska leh ma rabaan inay dhintaan laakiin ninka hadduusan reer iyo wax uusan lahayn ma kala jeclo inuu dhinto inuu nool yahay marka muddada sanadka iyada ah ayuu haddana wuxuu soo rogay qodob dhahayo wasaaradda gaashaaniga waagii hore romaankii hore dhahayso ninka dhallinyarada ah oo shabaabka ah marka uu ka biiro romaanka ciidamadiisa ma guursan karo markaas isaga ulajeedadiisu waxay ahayd dagaalo badan ayay romaankii hore geli jireen inuusan ninkaaneyto manaxaanka uu qabo inuusan dib u fikirin inuu horole usii socdo ninka xaas leeyahay ama caruur leeyahay inuu noolaado rabaa marka wuxuu ka soomiyey wuxuu ka joojiyey in uusan dhallinyarada aysan guursan karin marka santa valentines wadaadkan la yihaahdo oo ka tirsanaa catholica kaniisadda ayaa wuxuu keenay in dhallinyaradii uu isku daro hadduu gabar keensado wiilka inuu ku daro marka colondis second wuxuu maqlay in ninkan oo ka tirsan kaniisadan catholica oo la yihahdo santa valentines inuu brogram keenay oo raggii iyo dumarka isku daraayo andan wadaadkii buu u yeeray waa la xiray buu kalena wuxuu leeyahay colondis naftirkiisa gabar uu dhalay ayuu wadaadka jeclaatay February 14 warqad dardaaran la yihaahdo ayuu qoray adiga dhowr waxyaabood oo kala duwan waay by the way wuxuu iskugu soo biyo shubanaysaa inuu ahaa wadaad catholic ah anigu dad muslimaan nahay oo ka imaaday soomaaliya dhaqanaan leenahay muslimaan nahay ha jeceylku waa aaminsanahay laakiin ma aha inaan u dabaal dego maalinta iyada a valentine dayska oo lagu xusaayo wadaadkaas oo catholicada ah wax wanaagsan uu sameeyey sida la arkay laakiin anigu ra'yigiisa iyo inaan raaco ama aan xuso haddii aan wax xusaayo waxaan leenahaa jeceyl waxaa aniga xusaayaa boqorka jeceylka waa cilmi ismaaciil liibaan cilmi boodheri haddii soomaalidu wax xusayso cilmi boodheri ha xusto intay valentine wadaadkan santa valentine la xusi lahay cilmi boodheri iyo hodan cabdulla walanwaal ha la xuso taasaan anigu dhihi lahay laakiin jeceyl waa jiraa hadduusan jirinna noloshu miradhal xiiso intaba ma ay yeelateen
jacaylka mid ilaahiyana oo waxaa jirta oo ilaahay qofka subxaana watacaala ku beeray oo ama uu bay-adda ka dhaxlay sida ilmahaaga nolosha iyo walaalaha saaxiibada jiritaanka alle rasuulkiisa aayaadkiisa iyo mid la xiriira shahwaadkaada iyo rabitaankaada qofnimo labadaasaa loo kala qaadaa laakiin waxa kan wuu jiraa waxaa xusi kartaa maalintii aad guursatay waxaa xusi kartaa maalinkii kugu horeysa ee gabar ku jeclaato waxyaaba noocaasa laakiin anigu mana not disrespected valentines dad aaminsanaa jiro reer galbeedku aaminsayin mana jecla inaan diimaanka dhexgalo alxamdulilah qof muslimnaa nahay dunida saddexaad wadankaakiin waa runtaa aad ba umaadsan tahay maanta sababtaan kuu keenayna waxaa tahay nin artista oo aad afarta shanta qaaradood baa lagaa yaqaana marar badana tv ga universal waa lagaa daawada adigoo dhinaca majaajilistayaashana aad baad ugu fiican tahay ninka ugu horeeya soomaali ah ee keena in la istaago oo comedy stand up ayaa ahayd marka jacaylka hore bal nooga waran jacaylka hore sakriya aadan horta markaan soo akhriyaysanayn adoon lagu ballamina adaa isballaminay waa beri aad degantaha boon dheer oo kale gabaraa isbarateen markaasaa abaa kusamaymasoo noqonay ha abuwaa soo noqonaa fotada ama sawirka galaa masawiray danteed u galowsaa adiga waxaa iska dhaadhicinaysaa inaa adiga lagu ballamiyo camal marka waagii hore si lagu helo gabar waa adkaan jirta waxaa maqlaysaa xaliima gaaska diyaaradaha isku blabishay ninaa webiga isku tuuray qofaa badda isku tuuray wiilaa baabuur isku dhigay gabaraa sunta waraabaha isku buufisay hadda wax sun waraaba isku buufinaya ma aragta adiga wax tarin isku dhigaya ma aragta waagii hore marka jacaylkii waagii hore iyo kan haatan daafanadu way kala duwan yihiin waxaana keenayo telecommunicationki email aa leedahay facebook aa leedahay telefoon aa leedahay homephone aa leedahay baabuur aa wadataa sheekadii marka sida hore waa ay ka fududahay waxaaba laga yaabaa sakriya aadan naftirkaada inaa 19 girlfriend aa leedahay oo magacyadooda sometimes aa kala garanayn laakiin dhallinyarada ma ogo sakriya haddii adiga oo xiisoole aad tahay in waqti uu kugu socdo dooqina uu kaa dhumaayo kusoo laalaard dhallinyaradu waxay aaminsan tahay inuu josh leeyahay maanta anigoosa haystaa waxaan la socdaa 8 xaliimo okay xaliimadaas beena iskula socona xaliimadaas casha isku raacna taas kale marka aroos jira israacna taas showgeeda aan uraaca tan habeenkii aan telefoon ku sheekaysana marka asaga ma ogo inuu joyce inuu haysto isu haystaa laakiin ma ogo inuu dooqi uu ka lumaayo waqtigiina uu ku socdo marka dafnan marka jacaylkii hore iyo kan hadda waa kala duwan yihiin sidoodaba laakiin waxaan jeclaystay inaan ka hadlo romantiga jacaylka dhabta ah jacaylka dhabta ah hadduu qofka soomaaliga uu rabo wuxuu raacayaa rasuulka
nabadgelyo naxariis u dishaata rasuulka asaga naftirkiisa wuxuu lahaa style iyo romantika because gurigu markuu imaado xaasaskiisa xoolaha u soomaali jiray alaabtuu ka dhaqi jiray cuntaduu u karin jiray timuhu u dabi jiray waa u qubeyn jiray waa la ciyaari jiray waa ka qusalsiin jiray waa waanin jiray right there marka waxaa ka garan kartaa rasuulka alle nabadgelyo naxariis u dishaasaed asagaaba romantic ahay marka in qofkii rabo inuu jecel wax jilo kii rasuulka hadduu qaato daaseed wax kale u dhiman mare cabdixakiin waxaa jira intaan barnaamijkeena sii wadan doono oo waxyaaba badan aad ka hadli doonto waxaa jira short film ayaa samaysaa filmkaana iminka daawanay adaa suuq xoolo iyo caanabo mid walba lagu dhahaa kowdhe jug dambe iyo boodbood dambe haddaan gurigaa ka maqlo waa taad iga faantaa sida maski madaxankaa dilaya saddex suuna ka wataa mid cad mid madow mid guduudo hal faran uu jiraa maxaadid adeer barasho wanaagsan lama dilay midna u dhaartaa lay dhahaa soomaali isma taqaana sponsor baa lagu wada yimi ninkaan hoosaa isku soo barane oo haddaa hoos isku soo barateen soo fadhiisi no soo fadhiisi soo fadhiiso war martidiinana ma ahane martidiina cala lahaynina briskan say hiliblaan loo cunaaya usbo waxaa waaye freestyle hadduu eb ku rooyahay waxaa sameeyey maxamed rik anaa qoray asaa qaabeeyey waxaan udab iyo deg leenahay waxa waaye inay soomaalida horta barato wax differenciga short film low budget show stand up one man show big picture riwaayad wixii isku qaldaan soomaalida short film waa maqal iyo muuqaal gaaban oo wixii dhan lasoo koobay waxaan isaga dhan ku sameynay saddex maalmood nin dhallinyara soomaalida sideedaba laba dhallinyara waa guriga kore ninaa degan soomaaliya kan hoosena soomaaliya degan marka soomaalida marka meeshay ku badan tahay way isna ceb tahay meeshay ku yartahay
way jeceshahay marka ninkii nin xooggan way anna koran degana asagana hoos u degan maalinba markaan soo galo wuxuu wuu iwaabiyaa hadduu ninka caatada waa dili kartaa waryaa ma qayrada iga deysan cali kuyaal iyo xunka anigana mid quuqla ahay mugta waxaa yar waxaa qaadi karta qaad habeen imaan waa buudbuuda muusigaana kor ka daara marka mr understanding soomaalida ka dhex taagan waay uu ka hadlaya waana filin very waxaqusole ha filin waxaan soo wadaa oo la yihaha sleepwalker oo ila wadaan reer galbeed oo ilaa iyo afar hollywoodka ay ku jirto hadduu ilaahay ku run yahay oo subtitle leh ku jirto 23 qofood oo magac leh weligay ma sameyno filin filmaanta anaa hogaamin jiray anaa hogaaminaya anaa qur-aana qaabiyey laakiin waxaa ila wado markaan 23 qofood oo magac leh afar kamidana ee hollywoodka ee wax la dhigtay oo Thomas 48 awr wiil ku jiray biratska Tom Hanks ninkii ka qaylisiiyey oo filinka biratka ninkii ka qaylisiiyey walaalkii ee saaxiibkii ee ku jiro waxaa ku jiro ninka ugu awoodyada badan State Manasora iyo Illinois oo 19 awr Skyler la yiraahdo oo filinka wuxuu socdaa Canada ayaa Minneapolis waxaa ka horeysa Canada ingiriiska hadduu ilaah yiraahdo iyo Minneapolis oo laga dhigi doono May waa ka horeysaa Minneapolis ay ka horeysaa wixii May ka horey April ay ku aadantay hadduu ilaah yiraahdo saasay dhaheen jacaylkan wali ku jira sax jacaylka waxaad ii sheegtay kan ciyaalka xaafadda ka wada kan ayaalka xaafadda meel dheer ma jiro kan ayaalka xaafadda waxa waaye ayaalka xaafadda waxa waaye meel dheer ma jiro waxa waaye chicken abdis hadle qof waa fadhidaa mugta what up shuri you looking good baby girl idan ma kaxsi ku leedahay say wallahi let me get your number baby girl right there shukaas dheer buu mubahan ayaalka xaafadda way that's it marka waqtiyada hore gabarada tiraahday maaragtay aan kula ballamo ama waqti dheer ay kugu qaadanaysa ama asambatiika diyaarisa ama leen dheer inaad usoo martid marka hadda meel dheer ma jiraan laakiin waxaa jira inta hadda bilahan ugu dambeysa siyaasiyiin badan baa timi magaaladani waxaan maqlay waxaad soo wadaa filin ka hadlaya ama comedy majaajilo aad ka samaysay siyaasiyiinta yimi waxaa ka mida Zakariya Aadan horta soomaalida dad xanuunsan waay comedianka adduunka waa arkaysaa Obama soo fadhiyo ay jarjarayaan waa galtay maahan ceeb waaye laakiin dadkeena haddaad wax ka hadashid oo kale waxay ku leeyihin maxaa ka wadaa hadda general waa waray oo kale waa galtay 10 oday waxay dhaheen maxaa ka wadaa marka maxamed cali wiil la yiraahdo oo aniga iga cilmi badan oo maestreed oo saaxiibba aanahay wuxuu jilaayay wiiliis askari ma noqon marka waa kii runtay u qaateen bo inuu general general inuu yahay bo marka mareer hebelaa ka waday mareer hebelaa ka wadaa maxaa ka wadaa laakiin programka hadda aan soo wadno waxaa wasiir oo Minneapolis yimid sida markay madaxda timaado nin qabiilkiiga marka qalal la isku ridaa marka waxaan rabaa aniga waxaa laga yaabaa inuu Soomaali community inay soo dhaweyso waay not me wasiir aniga ii ma aha Soomaali inuu ninkan wasiir u yahay fikirkaas mano waxaan rabaa in aad erikii waay ma mihiye qaanna bo isku rakibaa marka calankan waxtaasa oo maaha cali bas dadka dhan xataa kuu ilaalinaya ustaafka ilaalinaya waa riixa asaa isku rakibaa waxaan u haystaa marka mentalitiga ummadeena haystaa hadduu maraa ministry yimaado hadduu wasiir yimaado hadduu madaxweyne yimaado waxaa arkaysaa dad aan loogu talagelin inay soo dhaweeyaan marka filinka waxaan ku jilayaa taksiila ah taksiila ah ilmaha ma leeya taksiga ma isku wato ninkan wasiir soomaali maxamed uu yacni ii maahan moogido madala doorinaya ani ma dooran moogido Minneapolis aniga waa soomaaliya laga doortay ninkan soomaali ahaan anoo muwaadin soomaaliyeed ahay waa tagaya calanka anoo wata waa tagaa laakiin howshan waxaa loogu talagalay in ay sameeyaan siyaasiyiin isla markaasna ay hogaamiso soomaali communityga halkan joogaan wixii marka dadka markaasa ninkii isku rakibaya markaasa gabdho buraan buraan keenaya markaasa haloo buraan buro haloo heeso in aad erkay weeyey qalal aan isku ridaa marka sheekada waxaan ka hadlayaa wacyiga maanta jiro waa ka saas kariim marka see aragtaa adigna waa iska jabaan kusoo hadda dadan buraan minister hadii la doorto qabiilkayga ah starbagan ka booteena maanta dhan waa faraxsanahay ku kala hadduu haayo oo soomaali maabi waxaa laga yaaba kan aniga ugu qabiilka ah sakri aadan inuu yahay tu oo dad badan soo laayay oo ilaahay aan ka siinin oo aan xishoonin waxaa laga yaaba mid kale oo adiga qabiilkaaga oo xalaal ah marka arko waa naxa ummadan dhibkaasitan ku sheega ninkan wuxuu yahay waxaa ku qiimeyna marka reer hebel waa markuu ninkale uu noqdo prime minister aan waa naxa keyga markuu noqdana waa farxa
أنا مش أطور كي ستارباك وكلت سؤال إيميلها فرد كدير كم كان لطقو أنا أطور إيه بركة منتاليتي نوع عاس إيه و و وجاهل نمدا وحن بسيل عانتا وحن كينا مرك وحن أمدا مرك وفلن كاسيت عن كرب عن شكر سينا يا هدي سكري آدم ونقضو مانتا برايم مينستر أو أنسكو قبيلنا أنا إيمان نكون ويحي صومالي ولم راس كمبوني إلا راس أسير أنا جانا وحان أحي موادن كم إذا موادنين تا صومالية أنت سوا وحان قدمي دقله وكاسا لكن قرون صباحا أنا جبو حتى وأنا كيف كقالتا الورحبا وكوك كيكي إلا جال كيكي إلا وإن شاء الله أنت مريكا كجوغي واحد جريد يبقى توين بضن بضن صح صح وحيابي كووي يابك بضنا أنت مغالا دان جوغتي صح حاكم إذا او سنيع شو يدا مسا شو يدا وحول بقى دباتة هاي ستدى صومالي دا هرت الصومالي هرت الحمد لله هرت ما دامان الصورة والسكو جراء برادة حدا ما تسالحان مرخان صوقع توقلي اسلانا اي ابترسي انا حتى مش ما بقارسين كربو نظر سباكتي مركب وحي يقولتري معانا قصلك اقرب هذي مركب ميلان صوقلي وحي يقولتري المغسان اللي مقع ايجي متقان ابتركي يسكدها مقع ايجي الشاكتي يقولتري اسلا ايدو معانو قرمي وعلت ايدو ايه قرمي وعلت هاي مغسان يريد هاد لايب المدلو بلابي حتى باركان حدري مقع ايجي وصحي الشاكتي مركز أنا رمحاء إدو قفوين وازنا سجلت سامتين سمني جدتا مركز ما على إلهي كانوا تي في جالس صلح تاعنتا حتى قبلي وين أنا أنا رجيل مو هذي واد واش أو حاير حتى أنا يقولوا هذا يقربين أنوارنا ما أسكت دمسين أما واحد كل جيل ستين ما أنا يقولين جيل أنا يقولوا هذا مالو كيال ما كانوا ما كان حتى ما كان مكر إيش أكتينا نسكررنا هذا أمدين من تعلمتي إنه عزز كجرو ضد بنا جرا تحلال هذا مركز تكتب ردك ما حق صدون تحلالك حلال كل بقري عن كذا ناس ومال سومي بيكره رواه إنه قدر عمو كده هذا هو كلا نعم باستي بريز عن كذا ما وياما الماء وصو كذا نا بس كذا كذا محمد إيشان كسميني سمك من تعلمتي إنه عزز أمدين بسأل وحق كذا كتار راضي مقدشو اللهم حارس تسرعي قاس محمد سياد برة قلب هذا الصومال وقبطي أقصو أقليس ترادي مقدشو تي في قرن أقصو أقليس إيد هبينك وبحجر لبك أنا هاي استمر قاعدة ميديا هذا كجور السكرية هذا وحوا مدني قارنا تي في إسكندر فرادي عن قبين أو أنت كوي كو إيه وطاي نينا ولا شقيني مركز على شنكر فون نينك في المدو أدوبة عن براي مركز على نينك عن شنكر فون نينك في المدو أدوبة مركز على شنكر فون محيين مش مية قانين ضد حتى قار كاركين ميديا كجران ما قلت ما قلت كان ضدان رادي قبل ضدان تي في وحيا مرت أوه على جنس هذا وعلى غيره وأتذكر هذا صدق يطمن صانه خوش أبو شد أو قبنا إنسان ضد كاركود بدل ده مفهم كران وعلى جل أنت أبو شد سبورتي أرمه الدينتي رق مرت رق عليه لبت ما أنت سومالي كتاعن ما ضحنا الكينا ضوضة صعدان سومالي تزيد هرمة ضوضة صعدان أو تقف كرئي سال وقانا قف ويا الربع ما ضحنا ما أنت أبو سومالي كده مع سين واكنت ما يكمل ما ضح كنت مرك مو أبو كونكشن كأسميني ست وقت أجنس حدا شقك صبح ساكسيس إن دمون ناقش مرك ضد كديك وقانا الحين هوش يعني لبت لا ده I'm gonna make it.
hadii ogaan lahaayeen hawshan dhibta ay leedahay taakiin waxaa jira barnaamij aad samaysay waad kala hadlaysay fanaaniinta marka waxaan maqlay ereyo aada isticmaashay in dad badan ay kugu qabsadeen kadib markaa tiri aniga waxaan ka mid ahay margi xun maya kaasa ugu soo celin maxaa jira maya horta hadaan ka hadlay kamariga niyahow ani kamediana ah anaa isku shito tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaa maxamed tiri waa jif aritinka bartamaha raadraac ninka iskale blue carbod ninka keena fikradiisa gabadha waxay ugu tiri maxaad u necabtaa ninkaas mar walba masaruuqaa qaadaa film war waxaan aniga neceeb ma aha waa kamedy waxaan waa jog qofkaan aan ku shidanaya meeshuu jooga asaaba iga duubaya habeenki aa gabadha ila waxba kaa duubaya waana caynaysaahay waxaan waa iska jog aniga margiyo xun adaan isku sheegay haddaan kuwaaku sheega dhalinyarada neceeb ma jiro waa gartay fanaaniinta anigu ma necbani laakiin waa laisku shitaa aniga hadii dhalinyaraa kartuun iga samaysa anoo caata ah oo kostuuma yaris wato waxaas caadi waay may garatay waa kamedy wixii ma aha wama bislo obama fadhiya habeen dhawet obama fadhiyey obama la dirjiraya xaaskiisa kamaysan hadl comedian saddex comedian asaa u yartay asaga le showga dhan hal saac u soconaya asaga le dhararbaaxa laakiin badanaa waxaad dirjirtaa moolasha soomaalida maxaa sabab mool ma jarjan wl suuqa xoolaha waa layihaha maji suuqa xoolaha waxaa laisku yihaahdaa south minneapolis oo dhan south minneapolis waxaan waa style monobolis 612 south minneapolis suuqa xoolaha maaha ulajeedo gaara aniga aan leh ama comedian waxaa laga yaabaa inaa adig kugu shito waxaa laga yaabaa qof kale inaan ku shito waxaa laga yaabaa awilo kale inaan ku shito ma ahan aniga eel xamara ah qabiilna xumaan inaan u geysto ummadaydana inaan wax u dhimo lagama yaabo laakiin nevermid maya weligee ma istaabgarayna wantin qof ra'yi uu leeyahay ummadda soomaaliyeed meesha walba ay ku cuntaa waa garaaca haddaan kuu sheegaa qof anuuna ka cabsoonin because waxaa nagu yara baraada biseelka ummaddeenna umal bisil ma aha hadda maxaa sakriye aadan waxaan ka wadaa waxaan nahay ummadda keliya qofkan waa reer hebel xabadda
kugu dhufanahay waxaanahay ummadda keliya oo markaan soo wada fadhiisano 10 qofood oo Soomaali markay soo fadhiisto 9 sheekeynaysa hala aamusan waxaan kala ummadda nahay oo maartay waxaan waa wanaagsan realistic manin nationalistic manin waxyaabaha san ka hadla ummadiisan u baraarujiyo hadda Soomaali Itoobiyaanka wadani waa Soomaaliga wadani ma aha ma fahante waxyaabaha aan ka hadlo waa wacyigelin ma aha only entertainment entertainment and education mid labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dhammaan fanaaniinta soomaaliyeed waa jeclahay laakiin waxa aan sameynaa waa comedy waxa kaloo jirta in barnaamij aan daawado aniga adiga aad sameysay halka dili dadku dhaqanku waa isbedelay waa isdhex galay waxaa jirta comedy aad sameysay oo kaga hadlaysay gabar soomaaliyeed oo cunug dhashay cunugii markay dhashay magac yaa la isku qabsaday marka waxaana wiil ka dhalay dadkan indianiska wadanka ugu nimid marka waxaad sheegtay marka waa marka arintaas aragnay inaa wax yar nooga hadasho gabdhaha keliya ma hadda register iyo farbal iyo markeero iyo markaa tagtid rag badan oo soomaaliya ilmo cadaan dhaleen maaha gabdhaha soomaalida keliya inaan ku shito bini haha iyo haywata iyo manasota waa iska camry way camry way gabar oo waxa waaye soomaaliyeed oo nin albestein tiri waa isoo muslim albestein waa native american kami oo dadka dukaan lagu yimid haa second pool gabadhii markaa diintii masiixigaysan haysan albestinka qaarkood maba aaminsanabo ninkan baraf uu maanta dhan dhex jiifa barafka wax ka qaadi waaye cadaanka wax u sheegi waaye marka gabar soomaaliyeed haday tiraa muslimaysa maarata gar dher yeelay imaamadan ku saara shekadaas ma shaqaynayso midada kale cunuga ee dhasho maxaa loo bixinaa su-aal waa mugt waa minihaha ma u bixinaa mase xaywaata u bixinaa cunugaa soomaali maaha marka waxaasna waa job bottom line waa wajo dhalinyarada soomaaliyeed gabdhaha iyo wiilasha wiilasha badan hadda markaa tagta tuulooyinka waxaa arkaysaan naago 400 oo baano oo culimo soomaali haysta ilmaha soomaalida ayaa ka dhalay rag soomaaliya ka dhalay marka gabdhaha waa few number yar waa 2-3-4 waa laakiin ragga ka badan adigana waxay ugu sii daran dadka askariga aadan waa galtay inta aad gobolka aad joogtay sax filmo badan aad jeshay sax waxaa jira barnaamijyo badan oo waa sameeyay sax waa tidaas waa marka wixii kugu fiicnaa oo istaraada dadku inay ku arkaan ku dhaan warniyo Cabdixakiin BRO wallahi barnaamijkaas aan sameysay waxyaabo iga bedelay ilmihiinu wax ka bedelay ma xasuusan kartaa kaamiriga ka hadalka aqoonta aniga horta niyo one condition kuma xirno haddii qaxooti lacag loo aruurinayo haddii Soomaali community wax la qabanayo haddii guudka wax qabanayo waa iga faa'iideystaan arday jaacadii college-ka qaarkood xataa aan dakore isticmaaleen oo lacag ku qaatay mar dambe gadaalanka ogaaday wax ummada loo qabanayo aniga waxaan u ahay volunteer ahaan inaan tago inaan wax la qabto mideeda kale performance-ga aan sameynayo materialkeygii aan la tago teddy 17 minute 20 minute oo free aan u sameeyo si ama ardayda ha ahaadaan ama dad masaakiin ha ahaadaan ama community ha ahaadaan intaba waa ligu amaanay oo wax walba ummadeedii loo qabanaa 100 qof wada waxay ugu tiri Cabdixakiin maadaama aad timiday dad adiga ku jecelna waa imaadeen programka siyaas lacadigeeda fundraiser saas waa u sameynay waana ku mahadsan tahay oo mahalna maaha labana maaha saddexna maaha sanadkan kaliya labaan qabtay sanadka hore toddobaan qabtay kii kasii hore xataa aniga ragga barmuutirkadada ii ah badankood way waxaan aqaan waxay dhahaan haddii labo mar ama saddex mar sanadka lagu arko oo filin akeentid malagu baahno dhinaca jacaylka aan usoo noqono waxaa la dhahaa jacaylka soomaalida xoogaa uu ka duwan yahay jacaylka westernka dadka kale markay isjeclaadaan way isla hadlaan telefoonay isku diraan muddo isla socdaan laakiin kan soomaalida waxaa la yidhaahdaa meel bay isku arkaayeen aroos ii waran waa ku jeclaha wiiga dambanaysa aroosahan walaa taas majirta soomaalida hod may horta dadka soomaalida dhalinyarada hadda soomaalida qaara waxay fahansiisan yihiin waxa uu yahay guurka horta guurka waa muwadda iyo raxma rabbi subxaanahu watacaala uu ka dhayaalay oo ku isku raacay sunnihii rasuulka waa jeceyl iyo naxariis rag badan oo soomaaliyeed oo shaqaystaa jiraan rag soomaaliyeed oo waxaa jirta oo guursadeen hadda famili badanaa jirtaan arooska way jecel yihiin dhalinyarada laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo isfahan la-aan isfahan la-aan especially ragga ragga badankeedu ma fahansiisno dhibta ay ku nool yihiin gabadha gabadha waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaa Zakariya Aadan gabadha markii uur leedahay maray walaac tahay marxaladaas markay ka baxdo 6 bilood markay gaarto hurdada u goyneyso ragga badankiis ma fahansiisno
لح إلا إسقال بلود دين عمك أوسو عتوي داليسة دين عمك أوسو عتوي داليسة دبر دبر أمسيحان كرتو حرا حبنا أمسيحان كرتو فيريا مركا لح تضبو شديد سقال أفر بلود وعذابي كمان سو مرت مركي نشوا ما مقش قبله سو ماري الأولية ومش على الغمرة بكوس هرد العانتي إن سش العانتو نينك رجع هو حلو جب بعينه استالك الرسول كالله نبدينا حجدي شهادات إنه لصوب قبل هذا ما كيد الشيء برا هذا وأنا المحك قبطها وأنا هرد في عن قوة الشاء وأنا إمارة أتمنى تبتها ومكوه المعاميس you understand لكن هديها بينك تور مرة يكسر كعده أدينا الصبح على شقة عدد أنت أنا خير نيس قاركود المحك قار أنا المان على برا مر مرة كوا على ين أديك علي عمق عوده كوجونا إذا فديستا على الوينة شامداتي ولا وقفيرة ميتقانا بولا لك علمي وعابنه مق عودنا كوجونا مركب think about it قبل روح أبا عنده وقتي وحن رجع سومالي وشي جاي ولو كرت وحواي أفر مادو ما هذا كواد إن قبل عاد وقت جلس إن ما هذا اللي بعد عاد فرحت جلس إن قبل عاد سيفكيشن رجع بدنا نقول كلين دين تما أقوله دين توي أقصه قلت وين قبل هذا تيجي توجر ترى هواي ذا عاد قارن الماء وين أكريب جد هواي ذا سويسرا تعرفت يا هنا عافس نو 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 ما عم تحكي نو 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 they need time قبل time قرمان مية هنا هذا غفك وقاوة علىنا مش عذكري عليه ما هيك تط أفر إلى بعد ساعة المو فين لو صوشة قي سما شو صوشة قي مكود جدا سبدي أحد محاق بنا سبدي أحد ماشى استار باك أتقلد هنا الماء هذا قبسته أنت جديد جديد غفك وباي عم تحكي time out وباي أنا ساعة أنا وقبل تام أوضبة بدي ذكر قبل وأنا هديه لو كينا ما حمان رجع دمك أنا شو كينا قف قاعدين نفسك هذا بس أنا حاس كذا مركي هديه تكو كنتو كفر حد جلسوا المحا قيل هذا إيكا إلالس في السكرين في ليه five in the morning كقاعدة حلا يوكل هذا أفر مركي على ساكش قمر تيله نعم بس أنا مسين بس أنا كإيمان قف قوة إنه عفمات بدن هرد بدن فرحت بدن إيو حلا بحلا وكم عين وكم تاع واقفت هدو شعلك ساعة وشيتي ها ما حاف روق نقول بلي اسفهان الان تصوي ما حاكم بذا اسفهان حواي حديق عن رجع قلت كره to be honest to you ما هنا ما دمك وهنا رجع قلت كره انا قصد انا قاعد الملح برادا افر عرورة يجوكت قبضو حد هذا تايم جلنين واس خبصنا يسا عبد الحكيم الله واد دمك ويس بدل ما اسم واحد اسم بدل ما جبت نو قبل واجرا حون iy gabadha fiican rag hada rag badan oo Naples jooga jirto ee ka galaan oo gaaska diyaarada aan barak fadhiistan kuwaas ma la sheego gabadha xun waajiraan rag xun waajiraan mi faanta brother laakiin aniga waxaan wadaad culumada inay la xiriiraan culumada nafsirkooda falsafi aan in maskaxaan uu ku bedelayaan waxa ku jira waxa lagu leeyahay simple wax dib badan ma jira rasuulka kale istaalkiisa raa simple nabad gelin aan jirin waxa badan ay jiraan taakin oo رجي دمركي هيا ودن كان لو ويمي هيا تنك وشق وتجي هيا يدو على ياب قري هنا شوك هيا لبعة ما صدح كويس هيا مركز شغلك صان قط وده وحابه أنت أنا نصت سما إذا ما أباه نميع يدو شغلك سما هنا المايا إذا تقريبا أبو عند رومي هذا كذكري هذا رومي قفك المرض على ودريمي كرا أبو لبتا هايستو أوينك سومالي بقول سومالي أنا بيأدل كوريجي لا أنا يعني كوريجي لما تقعنا درسك هل قولي إنا هبل إنا حاجي هبل ويل كيدا وريا كتك ماشا درسك أبو إلى عناي المع هذا أدا وضو سيدو حولي كلوا إلى عناي قولي الوحا يا برانك أما وجوا برف أما لحظة أما لفرح مية وادبتها قنتك أوكي هبينك حالو عينو جسي صدح مرة لنو جيناس كي كلا 6 in the morning wa lokay isku walu libs ku waweena lo libs ku laa ma qamaray saacad marka ma qamaray ka kaadan ka wada shan marka ka caday marka 7 marka la gaarin no 7 marka la gaarin qofku waa soo jeeda halana 4 mar shan mar uu ka kacay marka waa keenay marka walaa la shaqeeyaa sabdi ahadana wa inay galiyaan raga xasaskooda waqti fiican ka I'm gonna let you.
arosada hadduu ay yarihiin sida hormaa aqaana doo badan lahaada lagu soo jarmaa orda taasi waa ka hadlo ebakuro kenya kamida ka sameeyo kenya waxaa socda tuug habeenkii markaas oo tagta kenya soomaali iyo booliis ethoobiyana waxaa socdo soomaali iyo a iyo tigre minneapolisna waxaa socdo booliis iyo soomaali soomaali xanjo cunaysa wan oklog aroos socota arkay baararkii iyo kalaabyadii iyo meel basha dhan waa stedman soormugta wan marka la gaaro xataa kuwa qamriga caba iyo kuwa tunto wan oklog marka shan soomaaliga xanjay wataan rag iyo dumar af urur may qabaan ma ogi wan oklog aroos aa loo socdaa iska dhaqan xun waa dadku waxay is aroosaan galabtii alas aroosa adduunka xataa dunida muslimka galabtii alas aroosa habeenkii 8 waa lagu kala yacaa soomaali lakin saas maaha maxaa lakin dhaqankaas maaniska waa dhaqan aan wadano anaga xataa filim marka la daaraa filimkiigi marka la daaraa taan u necbanaa hadda shaleemadan weyn aliga dhejinaa maqaasa waxay ugu dhaheen goormaa la bilaabaa maqaasa waxaan dhahay 11 maqaasa dhan wa 11 aa la bilaabaana filimkiigi maya dhaheen 7 aa la bilaabaa 9 waa lagu kala yaacaa marka waxaan dhahan 7 haddaa la bilaa qof ima imaanayo adinkana khasaara gelisa anigana shuurisigiga isticmaalusiin lacagtan waa idin siinuga marka waxay dhaheen no waxa la yidhaha hadda filmka minnesota marka laga dhigaayo oo sleep walker waxaa la dhejiyey 7 to 9 9 to 11 laba jeeraa lagu soo celinaa laakiin waxay dhaheen wax 11 la yidhaahdo anagu ma naqaano soomaali haddii 11 laga daari jira filin adinka idin taala maqos dadka badankood waxay leyihin 11 iyo wax ka dambeeya no marka laakiin shaleemooyinka kasoo qaadmo shaleemooyinka toro kale iyo shaleemooyinkaa geli jirna iyo shaleemooyinkan isku mid maaha meeshaan waqtigaa lagu socdaa exactly marka dadka maxaa ay bedelay soomaalida yurub joogto soomaalida maraykan joogto soomaalida canada joogto arino waxay habeenku jecliyin soomaalida kulligeed waxay jeceshaha habeenka south africa xataa haddaad tagta south africa marka tagta waxaa arkaysaa waxaa socdo tuug iyo soomaali habeenki maxaa aniga leya kenya wallaahi waa yaabaysaa kenya haddaad baxdid banaanka u baxda taxian qaadanaa banaanka aada aniga soomaali ka leedahay mugdo jaada abdul waa baxday soomaali lay socoto iyo booliis ethoobiya tagaysa ey tigre soomaali minneapolis habeenka saturday sunday soomaali lay arkay baabuur soomaali marka washingtonkan meeshaan bab steve la yidhaha soomaaliya cunto ka gadanaysa habeenki saturday sunday aad baa maasat waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka jacaylkiina maanta waa ujeedaa maanta jacaylka inkastoon dharkaaga markaan fiirshay dhar caadi iska wadato maasha allah waxaa jira maanta waxaan arkay gabdho soomaaliyeed oo dhar gududan iyo fiore sida
لكن أنا أقول لك أن هذا البرنامج كان في تي في على مدينة تي في International Film Festival, especially Nanyara Somalia, Europe, Africa, film or subtitle, and Ushigina in Hiril and Haimanta, in Raban, San Antonio, in Yaran, April, in Tecorreso, Hadi, Nanyara Somalia, or film Macram, Australia, I'm Canada, I'm Africa, Jugane. A Sodir Karan, Maha, and Mida, and Ufa Idinis, who are Ufa Idinis, who are Mandon, seen all about International Film Festival. حرير أيام سمن ولبو أنا يا شخصي أنا يا في بحناي أولهم بحنا حغير ولا عجواي إن لا برضو لكن وان ماست بي نو سبتاير اللي أم دوكيومنتري هذا أم شورت فيلم هذا أم بيج بيجر هذا وحدونا هذا سد أحد بحرير ها إنه ترجمية هاي سي لغة يارا أبريل سان أنطونيو ثياتر أنا يا رضا سبحان الله سومالي داون إيشو وأنا لسه حريري كران أنا كان وحنسيني إيميل لدي ويب كودي ما هني إنه توصل لسه حريري ما هنمد أنا عندنا جارك وتو وحن ربا كوي ما عندنا مستقبل كإنه لبرتو إنترناشنال كومون